بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا لهانتين باخيارتها هو ذا نقال السعوطاي كسور نواد داود يال وربحين كؤادانا حلو الرجين كارت عضي مدحتو يضا دلقا صوماليا اي فلا صوماليا تاسي او وربحين عجيب او قار كود لما فلان اي نقضين اي كسو بحين كد مركي اقاسمه هر اي مدحتو يضا دلقا صوماليا او هاد حلقة ورجين اي اي اوشيغي ان دين لغول اي هاي مدحتو يضا سيدو كالانا اوشيغي ان قار كمد شقاله جديد كي إياه صدق كله أجاب مهم أو مدحت يد أي لحد أي رعن مدحونه هراء دلك سوماليا أرين تاسيد وين لوح ذل هيو أي أتاسي هذا بدأ وذا يلور بحين أرين تاسي كسابسن أي أصيدة تنا أسمي هراء مدحت يد سوماليا أي حقيقي إن إجران شقالة عظمه يجديد راعي مدحونه حلك كدجي محمد عبد الله فرماشل agaasimii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Deere oo ka hadlay munaasabadda xilka ay ku wareejinayeen xubnaha agaasinkii hore ee filada oo hoggaanka u ahaa ayaa sheegay in shaqaalaha iyo askarta raacday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay si dadban ula shaqeyn doonaan madaxtooyada ugana mid ahaanayaan waxa uu sheegay in sidoo kale ay jireen gaadiid aan wali la wareejin oo dhanka madaxweynihii hore jira waxaana intaasii ku daray in shaqaalaha gaadiidka iyo askartaba la diiwaangeliyay agaasimii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa tilmaamay in agaasimka cusub xilka ay ku wareejiyeen iyadoo lacag deyn lagu leeyahay madaxtooyada liiska deyn kooban oo madaxtooyada lagu leeyahay profile ay waxaha oo dhimi leeyihiin oo document badan ah isoo kaasi electronic ayaan ku wareejinay nimkana aan hadda dhowr kana ku siin doono liiska hantida madaxtooyada madaxtooyadu waxa laala waxay hanti haysato waxay leeyihiin nambaro weyna tira kooban yihiin liiskeedina waa wareejinaynaa waxaan wareejinaynaa shaqaale raacay madaxweynihii hore waxa Cabdullaahi Farmaajo oo u shaqeyn doona si dadban madaxtooyada uga tirsanaan doona waxaan gudbinaynaa ciidan ilaala ah liiskooda oo raacay madaxweynihii hore oo iyaguna madaxtooyada ka tirsanaan doona laakiin si dadban u shaqeynaya waxaan gudbinaynaa liiska gaadiidka madaxtooyada oo aanu gaar uga calaamadin doono ciidanka iyo madaxweynaha inta raacday oo ah gaadiid kooban aan gaar uga calaamadinay dhinaca kale agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa sheegay inaysan jiri doonin cid ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada oo si gaara shaqadooda loogu dulmin doono waxaan annagana rajaynaynaa insha Allah inaan meeshii ka sii wadno oo shaqadii dowladda halkeeda ka sii socoto gaar ahaan xafiiskii madaxtooyada shaqadii dowladdu u hayay halkeeda ay ka sii socoto shaqaalihii halkeeda mataan halkooda ay shaqada ka sii wadaan waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah inaan mataan aan si fiican wada shaqeyn doono hadii Allah idmo sidii adinkaba wada shaqeyseen waxaan kale u ballan qaadaynaa in ma aragtay aan qofna lagu dulmin doonin shaqada isla markaasna qolo cusub aad timide qola baxaysa aanay ahayn dadka oo farsamo yaqaanada ah oo waaxyaha xafiisyada mataan xafiiskan ka shaqeynaya ay shaqadu sidood u wadan doonaan ay noqon doonto waxa la isku abaal mariyo qof walba iyo shaqadiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay kadib magacaabay agaasimka cusub ee madaxtooyada isagoona agaasimo u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud ku-xigeenkana u magacaabay Maxamed Amiin oo labaduba ahaa sanatar ka tirsan baarlamaanka tobnaad gaar ahaan aqalka sare Mareeladan Xuseen li
qoyska aan wareejinayo waxa kamid ah shaqaalihii rayidka ahaa ee madaxtooyada, waxa kamid ah shaqaalaha kumeelgaarka ah ee madaxtooyada, waxa kamid ah shaqaale la yiraahdo shaqaalaha isxilqaan oo iyaguna madaxtooyada ka tirsan intii muddadii dambe, liiska deyn kooban oo madaxtooyada lagu leeyahay, profile ay waaxaha oo dhammi leeyihiin oo document badan ah isagukaasi electronic ayaanu ku wareejinay iminkana aan hanti dhowrkana ku siin doono, liiska hantida madaxtooyada madaxtooyada waxa laala waxay hanti haysato waxay leeyihiin nambaro wayna tira kooban yihiin, liiskeediina waa wareejinaynaa. Waxaan wareejinaynaa shaqaale raacay madaxweynihii hore maxay cabdullaahi farmaajo oo u shaqayn doona si dadban madaxtooyada uga tirsanaan doona. Waxaan gudbinaynaa ciidan ilaala ah liiskooda oo raacay madaxweynihii hore oo iyaguna madaxtooyada ka tirsanaan doona laakiin si dadban u shaqaynaya. Waxaan gudbinaynaa liiska gaadiidka madaxtooyada oo aanu gaar uga calaamadin doono ciidanka iyo madaxweynaha inta raacday oo ah gaadiid kooban aanu gaar uga calaamadinay. Waxaanu isagana wareejinaynaa waxqabadkii bishii January ilaa March oo electronic ah oo big document oo printerka aanu runtii uu hadda noo daabici waayey laakiin isagu ku wanaagsan electronic lagu wareejiyo. Structure-ka madaxtooyada inta waaxooda ka kooban tahay iyo qaab dhismeedkeeda isagana waa wareejinaynaa. Waa inihii aanu horena ula kala wareegnay, haddana iyadoo hanti dhowrku joogo aan doonanay inaan la kala wareegno agaasimayaasha iyo shaqaalaha inta halkan ka joogta oo ah madaxdii iyagana dee waxaanu markii horena ku dardaaranay, haddana aan kula dardaarmayaa in ay madaxda cusub iyo chief of staffka cusub iyo ku-xigeenadiisa si wanaagsan oo soo dhoweyn leh loola shaqeeyo. Hawsha loo fududeeyo maalmaha hore waa aada bay deni soo maray unbaan garanaya culayskeeda, iyo runtii madaxtooyadu waa institution aada u ballaaran oo qofku aanu muddo kooban ku wada baran karin ama aanu ku koobi karin. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaynu haysanaa oo madaxtooyada jooga agaasimayaal aada u koran oo competent ah oo dad mas-uula. Anigana runtii markii aan imi aada ii gacan qabtay oo aan wax fara badan shaqadoodii ay ka adag yihiin ay ii saamaxday inaan markaa aniguna ka jabgareeyo oo aan la qabsado. Waxaana rajaynayaa inay agaasimaha cusubna sidaas oo kale agaasimo weliba halku kaga beegan yahay uu kaga filaado inta uu agaasimuhu barnaamijkiisa iyo qorshaha uu madaxtooyada la damacsan yahay iyo horumarkiisa soo bandhigayo ee uu la wadaagayo. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaa agaasinkii hore madaxtooyada qaranka. Waxa aan rabaa inaan idhaahdo shaqo qaran ayaa soo qabateen qarankana meel kale oo kasii muhiimsan ayaan rajeynaynaa insha allah inaad uga shaqeyn doontaan oo shaqada qaranka halkeeda aad kasii wadi doontaan. Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo sidii wanaagsanayd muddadii lasoo dhaafay aad u maamusheen madaxtooyadii qaranka, shaqaalaha iyo guud ahaan shaqadii mataqaana dowladda baad u soo wadeen. Waxaan annagana rajeynaynaa insha allah inaan meeshii kasii wadno oo shaqadii dowladda halkeeda ay kasii socoto, gaar ahaan xafiiskii madaxtooyada shaqadii dowladda u haya halkeeda ay kasii socoto, shaqaalihii halkeeda mataqaana halkooda ay shaqada kasii wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa insha allahu inaan mataqaana aan si fiican u wada shaqeyn doono haddii alla idmo sidii adinkaba u wada shaqeyseen. Waxaan kale u ballan qaadaynaa in ma aragtay aan qofna lagu dulmin doonin shaqada, isla markaasna qolo cusubaa timide qolaa baxaysa aanay ahayn dadka oo farsamo yaqaanada ah oo waaxyaha xafiisyada mataqaana xafiiskan ka shaqeynaya ay shaqadooda sidooda u wadan doonaan ay noqon doonto waxaa la isku abaalmariyo qof walba iyo shaqadiisa iyo sida uu qabsada haddii alla idmo. Meeshaas iyo taladaas iyo dardaarankaas ayaan isku ognahay. Agaasime Maxamed Dheere si gaar ah ayuu ii orient gareeyey asbuucii lasoo dhaafay, si gaar ah mataqaana isu wareysanay oo ma aragtay talooyin badan naga siiyey xafiiska, iyo dabcan waxyaabihii mataqaana usoo qabsoomay waxaa hadda mataqaana u qorsheysnaa iyo culeysyadii jiray meelahay ka imaanayeen iyo sida loo xallin karo ayuu talooyin badan iga siiyey. Adinkana waa ku mahadsantihiin xafiiska hanti dhowrka qaranka oo goobjoogka ah
shaqadan mataana qaran ee maanta dhacdayna sidoo kale marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dawlad hor socod leh oo halkii ay hadda joogtay mataana laga sii qaado wax lagu sii daro oo ma aragtay marka maanta aan wareejinaynaa meel halkan ka sii fiican sida hadda ay tahay ka sii fiican oo dabcan wixii hore loo soo qabtay wanaagsan wax lagu sii daray ayaan rajaynaynaa insha Allah